kasta cid kasta oo dhirta gubaysa ama dhuxul shidaysa waxay ku amrayeen inay qabtaan oo ay sharciga horgeeyaan. Horta wax haboon ma aha faa'iidada dhirtii iyo ay leedahayna waalkan waa laga sheegay ama waa taqaanaan aqoonteen. Haddaad u yartahay geedka hoostiisaad harsataan, waxaa mashkalada bini'aadankan baadiyaheennu amba caqlixibadeennu reer baa baadiye degaya, halkii uu degay geed ku yaalay iyuu goynayaa. Raartii dambe celceed wuxuu gaarsaday waa waaya, dee caqli maaha waxaas. Iminka waxaan ballan qaadaynaa way ku badnayd gobolkan Daadh Madhed dhuxushadiisu. Hadda waxay ku soo ururtay saddexdan tuulona dee waxaan xoog hayno Itaali iyo caqli aan haynaan iskugu geynayna, iyagana waxaan filaynaa inaan ka burino oo halkaa dhirtii faa'iido weyn iyo dadkii goolkii Daadh Madhed daaqii aan u badbaadino. Taasi baan ballan qaadaynaa, hawshaasaan galaynaa.